guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka u cidii Soomaaliland Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubaac oo weeliyaan mas'uuliyiinta xisbiga u cidii gobolka Awdal oo Khamiista 23 May qayb ka mid ah warfidiyeenada kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxay soo bandhigeen barnaamij ay ku dabagali doonaan hantida dawladda oo ay ugu magac dareen barnaamijka daryeel waxana faafayeen ka bixiyay barnaamijkani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka uu cidii Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubaac. Maanta waxaan soo jeedinaynaa barnaamij aanu bixinay daryeel haddii aanu nahay xisbiga Uxud. Barnaamijkan daryeel wuxuu culays adag saaraya dadweynaha hawlihii loo qaban lahaa maxaa maqan annagoo isticmaalayna dimuqraadiyadda. Waxaan doolaynaa in aan si adag u doono una baadhno maxaa inaga khaldan, maxaa hawsha loo qaban waayo. Waxyaalaha ragaadiyay danaha dalka, danaha gobolka aan idhaahdo dalka oo dhan ah, waxaa ka mid ah baabuurkan ama gaadiidka loo yaqaano bajaajka saddex lugooda. Waa hawlaha aan jecelahay inaan aad gacanta u gelino. Waxaa kaloo gacanta gelinaya booliska. Lambarka afraad, isku duwayaasha. Waxaan doolaynaa isku duwayaasha waxaa loo keena inay deegaanka u shaqeeyaan, halkay wax marinayaan dhibaatada haysata. Waxaan doolaynaa inaan u tagno oo aan wareysano wixii dhaca, wixii aan qaban karinaba dadnaan qaylino. Waxaa ku jirta wakaaladda biyaha oo sida badan lagu murmo ma shirkad baa leh, ma dowlad baa leh, ma labadaa wada leh lagu murmo. Dowladaha doolaynaa maxay ku soo celisaa degmada. Waxaa kaloo ka hadli doonaa wakaaladda korontada oo sida badan lagu tilmaamo inay siday doonayaan iyagoo wax u qabtaan aanay u qabanin sida ummaddu u baahanta. Waxaa ka daba tegaynaa wadooyinka nasiib wanaag tii Jabuuti waxaan arkaynaa in la farashay, ha ahaatee waxaad moodaa inay aad u gaabinayso. Qoladana waxaan faraynaa haddii alla yidhaah waxaa jirtay lacag hore oo dekad loo ururiyey meel ay marteen aynaan garanayn oo albaabadaan garaacnay. Taa kolley waan ka daba tegaynaa. Waxaa kaloo meesha yaalla madaarka, madaarka uu iska fadhiya wax danaynayo wax ka hadlayana ma arkayno. Iyadana waxaan doonaynaa inaynu aada u faragelino. Taa ugu daran aan sii faragelinana waxa weeye Telesom iyo Somtel oo aan isleeyahay saacaddii intaas oo milyan bay helaan maxaa ka soo gaara gobolka. Maxkamadaha waan gelinaa. Maxkamadaha waxaad arkaysaa in bannaanka la tuban yahay oo la odhanayo maxkamaddii Hargeysa ka imanaysa waa la sugayaa. Jaamacadaha macsuum maaha. Ardayga jaamacadda tegaya muxuu bartaa? Haddii uu wax barto wuxuu bartaa wax afcamayiin markaa bisa wax mar dambe afo. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaan hawlahaasoo dhan dadweynuhu nagala qayb galo. Cabdirasaaq Cumar Miicada Uliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.